الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم داود يا شيخ قيمة يا قدرين تمضن كحرا تنال كيغا ولا ليال أو حان إذن سدا أرن خيري أنهبو naftaada iyo naftaydaba inay dan u tahay aan hubo inay mudan tahay waqtigeediina ay ku aadan tahay inaan naftaadana xusuusiyo naftaydana ku booriyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd. Waa hadiyad runtii qaali ah, maadaama aynu nahay ummad muslim ah, allahna ku xidhan, mar walba waxaa inala gudboon inaan wanaagga isku baraarujinno sida ay inoola gudboon tahay inaan xumaantaba isaga digno iskana reebno. Gaar ahaan zamankan iminka la joogo ama waqtigan aakhiru zamaanka ah ee fitantu badan tahay in wanaagga in badan loo hiiliyo xumaanna la iska ilaawo, qof kasta way la gudboon tahay, qofkii garta iyo qofkii garan waaye labadaba. Maadaama aad nooga barateen waxyaabo khuseeya qisas diini ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kiisa wanaagsan ama dhaqankii soo jireenka ahaa, qodobo noocaas ah ayaad nooga barateen. Waxaa intaa noo dheeraa inaynu wanaagga iyo xumaanta, wanaaggana isfarno xumaantana isaga digno ayaa qodobada noo dheer inoogu jiray. Haddaba hadiyadda ama baraarujinta muhiimka ah ee aan caawa jeclaystay inaan idinla wadaago waxay tahay, sidaan ognahay waxaa fooda ina soo saaray cibaado sanadla ah, taasoo ah tiirka saddexaad ee tiirarka Islaamka. Waa bishii Ramadaan oo fooda inagu soo haysa, oo waxay inaga xigaa ay tahay ayaamo tirsan oo aada u kooban. Haddaba bisha Ramadaan waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadan ummadda Muxammedka ah uu ugu deeqay oo u siiyey. Waa fursad aysan heli jirin ummadihii inaga horreeyey. Waa fursad mudan in qof kasta uu ku baraarugsanaado sidii uu u faa'iidaysan lahaa bishaas wax fara badan oo khayri ah, kana faa'iidi lahaa dembi dhaaf, cibaadana uu u kororsan lahaa iyo Allah oo uu ku xidhmo. Meeqaam kasta iyo martabad kasta oo cibaadadaadu joogtayna ay kula gudboon tahay inaad kordhisid oo aad iyo aad u laban laabtid ama u saddex jibaartid. Qodobkaygu kama baxsanaa baraarujinta khayriga ah. Hadiyad ka weyn oo laysugu bishaareeyo bil Ramadaan oo kusoo food saartay iyadoo la wada ogyahay bishii Ramadaan, haddana baraarujinteedu waa shay muhiim ah. Waxaa la socda oo qodobkaa labeeya qofkii Ramadaantii hore qala lagaga lahaa inuu qalihii iska gudo intaan bishii Ramadaani soo gelin, sababtoo ah haddii qala hore lagugu lahaa bishii Ramadaan ku soo gasho ma soomi kartid tii qalaha ahayd, waayo ta markaa taagan ee waa fara bisha markaa socota baad soomaysaa. Sidii baa lagugu leeyahay dembi baadna kororsatay. Waxaa kuu dheer fidyo ama raashin lagugu ganaaxayo oo aad marka bisha Ramadaan dhammaato qalihii iyo raashinkiiba aad wada bixin doonto. Allah inagama dhigo kuwa Ramadaantii hore ee iyagoo lagu leeyahay ta dambe ugu soo gasho. Waxaa rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu in badan axaadiidiisa saxiixa ah uu rasuulku inoogu bishaareeyey fadliga ay leedahay bishan barakaysan ee fooda inagu soo haysaa. Qofka bishaa sooma
isaga oo ajri gurubsi iimaana laga helay ajri gurubsi oo inuu ajar shaqaysto allah ugu dhowaado dembiyadii horena ka toobad keeno qofka caynkaas ku sooma rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiidkii uu abi hureyre warinayey bukhaariga iyo muslimkuna ay soo saareen gufira lahu maa taqadama min dambi inuu rasuulku yihi salawatullahi wasalaamu calayh qofkaas waxaa la dhaafaa dembigiisii hore iyo kiisa dambe labadaba ka waran hadduu rasuulku bishaaradaas inuu ugu bishaareeyey miyaysan mudnayn inaynu innaguna isugu bishaarayno oo isgaadhsiino kii yaqaanay waa u xusuusin kii aan aqoonna waa gaadhsiin hor leh waxaa qof kasta la gudboon inuu asxaabtiisa iyo saaxiibadii ku baraarujiyo inay soo food saartay cibaadadan sannadlaha ah raaxadii lahwigii iyo cibaado yaraantii 12 biloodna aynu ku beddelno dhammaanteen inaynu bishan xoogga saarno cibaadada halka aynu bilihii hore xoogga ka saaraynay danaheenna adduun iyo waxyaabaheenna kale cibaadadana lagaba yaabo inaynu iska gacan bidixayn jirnay 5 salaadooduun ku mintidi jirnay iyo wixii la mid a hala kale cibaado badnaado laakiin kani waa faral isku si in loo guto ay waajib ku tahay qof kasta oo muslima waxaa waajib sidoo kale kugu ah inaad baratid soonka qaabka loo guto waxaa soonka kaa xaaraanta ah wixii mubaax kuu ah iyo wixii karaahiye kugu ah waa inaad ka dhiragsan tahay haddii kale soomkaagii waxbaa ka dhiman waxaan jeclahay inaan idinla wadaago laga bilaabo caawo arrimo khayri ah oo ku saabsan bisha ramadaan ilaa iyo inta aynu ayaamahan fadliga badan ee ina soo food saaray aynu ciidda ka gaari doono wixii kale ee ama qisasa ama dhaqana ama aan ka hadli jirnay waxaan u dibdhiganaynaa biidnillaahi alkariim ayaamaha barakaysan marka ay dhammaadaan ee ciidda iyo xilliga la mida la gaaro insha allah sidaas baad noola socon doontaan mar labaad mar saddexaad iyo mar afraadba intii ay weedhaydani gaadho ereyadaydana dhegaysataa waxaan ku boorinayaa u diyaargarowga ayaamahan barakaysan ee inagu soo socda u diyaargarowga waxaa ka mid a sidaan sheegay haddii qallo lagugu leeyahay inaad qallihii gudatid ayaamahanna ka faa'iidaysatid inaad faamiligaaga iyo ehelkaaga aad ku baraarujisid khayrka gaadhsiintiisa iyo ka shaqayntiisa haddii aad khayrka qof gaadhsiisid qofka aad khayrka gaadhsiisay ajrigiisa oo kale ayaad helaysaa sidii uu mustafahu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi dhammaantiin waxaan idin gaadhsiinaynaa bishaaradii uu rasuulku ina soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa kale oo fadliga bisha ramadaan rasuulku markuu ka hadlayey uu inoo sheegay marka ay bisha ramadaan soo gasho in albaabada jannada la wada furayo albaabada naartana la wada xidho shayaadiintana la xidhxidho waa arrin aad iyo aad u weyn in jannada albaabadeedii la ballaqo ciddii geli lahaydna loo ballaqo albaabadii naartana la wada xidho albaabada jannada allah wuxuu u furaa ixsaankiisa iyo tafadulkiisa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ajrigii allah bixinayo ee soomka ku bixinayo ee bishan cibaadada aad cibaadaysatid ajriga lagu siinayo ayaa ka weyn ajriga lagu siinayo bilaha kale sidaa darteed waxay la dhigan tahay jannada albaabkeeda ajrigii aad ku geli lahayd iyo cibaadadii aad ku kasban lahayd in allah uu ku geeyo inay fursaddaas waqtigeedii kula gudboon yahay shayaadiintii nafta waswaasinayay cibaadada kaa leexleexinayay adiga iyo cibaadada idiin dhexeeyey wahsiga iyo cajsiga mar walba maskaxdaada kusoo ridayay in iyaguna xilligaas waa shayaadiinta kuwooda waaweyne sida ay shareecadu inoo caddaysay in la xidhxidhay kuwa yaryarna dee adaaba iskaga filan haddii kuwii waaweynaa lagaa xidhay inkasta oo shaydaan shaydaan uu yahay haddana dadaalkeeda ayaa mar walba lagaa rabaa albaabada naarta na in la xidho ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiidkaasna bukhaariga iyo muslimkaba waad ka heli kartaa sidoo kale in fara badan
ayaa fadliga bishani leedahay ama waxyaabaha bishan laga helayay aan bilaha kale laga helayn ayaa in fara badan rasuulku inoogu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddaba sida aan sheegnay, waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo khayri ah, kuwa bisha khuseeya iyo kuwo kale oo guud ahaanba ah. Waxaa dhammaanteed idinkaga tegayaa inaad khayrka faafisaan, asxaabtiinana gaadhsiisaan si aad adduunka iyo aakhiradaba u liibaantaan. Waxay la mid tahay adiga oo fidinaya wax wanaagsan una niyoonaya, dee sidii rasuulkuba yidhi innama alacmaalu binniyaat, inaad wax wanaagsan dadka gaadhsiisid. Adoo baaqa dadka gaadhsiiyey waa adoo wax wanaagsan dadka gaadhsiiyey. Qofkii dhegaysta ee ku camal falaa ajri ayaad ka helaysaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aad noola wadaagto arrimahan khayriga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.